waxaa jirta hadalhayn ah in koonfur galbeed magaalada Baydhabo laga wado in loogu dhawaaqo kutlad ay ku midaysan yihiin qabaailka Dir iyo Digil iyo Mirifle, taasoo la sheegayo in ay yidhaahdeen Digil iyo Miriflena kuma qanacsana in mar walba keliya ay u tartamaan kursiga baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, Dirna ra-iisul wasaare ku xigeen ay qaato. Maxaa naga reebay in siyaasaddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare aan u tartanno? Kudladdaas guddoomiye maxaad kala socotaa? Maxayse ka macno tahay? Maxay ahayd haddii aan ka hadlo ama aan maaragtay isheeg wax ka sheego waxyaabaha aan kala socdo isbahaysiga siyaasadeed ee la sheegayo inuu dhex mari doono beelaha Direed iyo beelaha Digil iyo Mirifle. Marka sida loo dhigay markii hore markaad fiiriso oo ah in sooyaalka siyaasadeed ee maaragtay isheeg jagooyinka sarsare ee dowladda wax laga bedelo sida loo dhigay markaad fiiriso waa wax oo runtii mudan in la soo dhaweeyo. In maaragtay beelaha Digil iyo Mirifle iyo maaragtay beelaha Direed oo aanan weli maaragtay ii sheeg 20-kii sano hadda ugu dambeysay aanan maaragtay laba beelood una isku bedbedelaysay, in maaragtay qaabkaas inay wax ka bedelaan haddii maaragtay ii sheeg uu maaragtay sida loo abaabulayo isbahaysigaas uu sidaas ku saabsan yahay waa ficnaan lahayd. Laakiin waxaad moodaa in waxyaabo badan maaragtay ay ku jiraan mugdi, waxyaabo badanna maaragtay isheeg ay ku hareereysan yihiin. Horta guddiga horta maxay ahayd isheeg isbahaysiga siyaasadeed looma samaynin ilaa hadda. Inta aan ka warqabo guddi labada dhinac ka socda oo khubaro ah oo ka soo baaraandiga labadan maaragtay ishe qabiil waxay isku darsanayaan oo maaragtay ishe ku salaysan maxaanku yiraa waxyaabaha ay kala helayaan iyo waxay hiigsanayaan ahdaaftiisa, ujeedooyinkiisa, visionkiisa isbahaysiga siyaasadeed ilaa ay hadda meel loo fariistay oo maaragtay ishe iyo waxyaaba ka soo baxay aan aragnay ma jiro. Waxaad moodaa in wax iska emotional ah oo ay ku bilowdeen oo la yiri waay labadan qabiil keligood maxay ahayd isheeg prime minister iyo maxay ahayd isheeg madaxweyne ay markasta u qaadanayaan. Marka saas la is yiraahdo waxay imaanaysa waay adiga aad u dooranaysayna way imaanaysaa. Adigaab codkaada iska lahaa waadna haysatay codkaada, dadkana sidaan ay u joogeen, maxaa adiga dadkan keliya u dooranaysay? Taasna horta way kugu imaanaysaa. Haddii waa ku qaldanaa inaan keligood dadkan keligood aan doorto adiga aad leedahayna, waxaa la rabay in horta isbahaysiga siyaasadeed wuxuu kala helayo iyo wuxuu maaragtay isaga hadaabtiisa ay tahay la cadeeyo. Waxaa la rabaa in la cadeeyo yaa madaxweyne qaadanayo? Ma Digil Mirifle hadda madaxweyne qaadanayo? Ma maxay beelaha Direed hadda maaragtay isaga ra-iisul wasaare qaadanayo? Inay caddahay. Laakiin waxaad moodaa in arrintani ay tahay sheekadii oraahdii laga soo wariyey Cali bin Abi Daalib oo ahayd hada kelimatu xaqin yuriidu biha albaadil. Tani waa kelimad xaq ah laakiin looga jeedo ama loola jeedo maxay idii sheeg baadil ayay maaragtay u muuqataa. Yaa noqonaya maxay ahayd ii sheeg madaxweyne? Yaa prime minister noqonaya? Hadda tusaale oo kale, Somaliland waa taas, halkaas ayay taagan tahay. Marka lagu leeyahay ma ogtahay qabyatirka dastuurka, marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa Somaliland oo dalkan qayb ka ayaa laga wadaa. Hadda haddii beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir ay isbahaysi sameeyaan, yaa madaxweyne noqonaya? Haddii maxay ahayd isheg nin Dir ah hadda uu madaxweyne noqdo, hadhowdii waxaa la rabaa inuu la fariisto madaxweyne Somaliland laga rabaa. Marka labar inuu Dir ah miyaa fariisanaysa oo masiirkii Soomaaliyeed ka wada hadlaya? Marka waa in maaragtay ii sheeg laga baaraandegaa. Marka ka baaraandegidaas Digil iyo Mirifle iyo Dir waxaa leedahay haddii ay ku wada heshiinayaanba madaxweynaha Digil iyo Miriflena waa in la geeya. Madaxweynaha Digil iyo Mirifle in la geeyo waay si uu ula hadlo madaxweynaha Soomaaliland. Haddii kale waxay noqonaysaa in maxay ahayd ii sheeg labanoo Dir ay wada hadlaan ayay noqonaysaa. Madaxweynaha hadda la dooran doono waxyaabaha u yaala ugu horreeya waxaa ka mid ah inuu qabyatiro dastuurka. Qabyatirka dastuurka marka lagu leeyahayna jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ayaa laga wadaa oo Soomaaliland ay ku jirto.
marka maxay ahayd ii sheeg haddiiba xataa marta ii sheeg hadda isbahaysigaas uu shaqaynayo deal infrarlow waa inay madaxweyne qaataan. Waa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Doorashadii way soo idlaanaysaa, axadda waxaa la rajaynayaa Puntland inay kasoo idlaato. Waxa haraya keliya waxay noqonayaan Jubbaland iyo maamulka Hirshabeelle oo kuraas dhowr ay ku hartay. Haddii kuraasta ay sawada idlaato, jadwalkii sida saxda loo maro, xildhibaanadii shahaadooyinka la sii la dhaariyo, guddoon sax ay doortaan, madaxweyne kadib la doorto, hannaanka in si saxa loo maro doorasho saxna ay ka dhacdo dalka, rajo intee in la'eg ayaa ka qabtaa adigoo ku hadlaya magaca xisbiga Amniga iyo Cadaaladda? Maxay ahayd sida aad la socotidba, waan rajaynaynaa horta inay maaragtay dowlad goboleedyada hadda ay maaragtay xildhibaanada u dhiman yihiin inay dhowaan soo dhimaystiraan insha allah. Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Puntland baan u malaynayaa inay yihiin. Waxaan ka qabnaa rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa in maxay ahayd isheg laysu yimaado oo xildhibaanadii maaragtay isheg ay yimaadaan ay soo galaan magaalada Muqdisho iyadoo la dabaqayo laguna shaqaynayo jadwalkii ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heerka federaal 14 bisha Abriilna aan ka wada qayb galno insha allahu dhaarinta xildhibaanada si maaragtay dalkan uga dhaqaaqo halka uu taagan yahay oo istaag ku noqday gebi ahaantiisaba. Sida aad la socotidba, maxay ahayd isheg dhammaan kaalmooyinkii dalkan la siin jiray oo budget supportiga ka mid ahaa ugu dambeeyey macnaha waxay istaagayaan bishan March ay istaagayaan. Marka dalkii dhan ayaa istaag galaya, waa lagu qasban yahay halka la taagan yahay in laga dhaqaaqo oo dowlad maaragtay isheg caalamka la macaamisha iyo doorasho maaragtay isheg isbeddel dhab ah oo wax ku ool ah maaragtay lagu gaaro inay halkan ka dhacdo. Waxaana rajaynayaa in maaragtay xildhibaanadu ay soo galaan iyagoo lagu shaqaynayo jadwalkaasi, degdegna maaragtay u doortaan guddoonkii labada aqal, kadibna maaragtay degdeg loo doorto madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynahan hadda muddo xileedkiisa dhammaaday. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.